أنا أقول هلأ مجا إسبتال مدينة وحن أمهد علنا نهاية مس مارنت مصيبين كا قرن كصوماليات وقدوميا جرجر كا سهرو أقاسمها نهاية مصيب واحد جرجر أقاسمها واحد جرجر كدق دقة ما مسهر وأمهد علنا هنا يو مضح عافماتك أقاسمها مضح عافماتك دكتور عبد الله ونسو جرسي راشن ويقول طلقلين إني وقفر حيان بكان هذا جيف إسبتال مدينه يوم حانكو ده كوا تبرت يردمان وانتوكو فلان راشين إسكو جرو بور تمر عانو بارا فول وحالان جزاكم الله الخير إلهي إذنك أجر زيو بكان هذا نوجي فانا عاف ما تام الله سيو هاي دو سيفي عن الله شقيس إسبتال مدينه حرير في عنو وقال لحيو هذا نصو دوينينا إن شاء الله maantay oo ay taariikhdu tahay 23ka bisha April 2023 waxaan noo soo gashay in aan soo gaarsiino bukaanada ku sugan isbitaal Madina ee deeq isugu jirta maxaa la yiraahdaa raashinka noocyada kala duwan ee deeqdaas oo maareeytay aan ugu talagalnay in aan maareeytay bukaanada uga farxino maalmaha ciida runtii hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka uu hormuud ka yahay gudoomiye maxmuud macalin abdulle mar walba waxay u taagan tahay dadka soomaaliyeed ee jilicsan ee dhibaateysan inay dibka kala qayb qaadato u gurmato wax allaale waxay awoodaan intii qarankeeda ay maaragtay ku bixiso runtii waxaan leenahay gudoomiye maxmuud macalin gudoomiye waa mahadsan tahay sida maaragtay bukaanada iyo daryeelkooda aad mar walba uga fikirayso runtii waxaan si gaar ah uga mahadcelinaynaa waaxda gargaarka oo maaragtay iyadana hawsha isku dubaridkeeda iyo maaragtay shaqadeeda fududeysay halkan waxaan si kale uga mahadcelinayaa maamulka isbitaal Madina oo uga mahadcelinayno gudoonkii uu gudoomiyay dhaawacyadii aan ka keenaynay muddooyinkii dambe oo dhan gobolada wadanka ayo wax lacag aan laga qaadeynin loogu shaqeynay maxaa la yiraahdaa si bilaasha adeeg tayelana ay ka heleen isbitaalka runtii dad badan oo dhaawacdaasina Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ku caafiyay gacanta dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Madina guntii gunaanadkii waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaan ugu baaqayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogan inay isgarabsadaan runtii isbitaaladu waxay ka mid yihiin waa hantida ummada Soomaaliyeed ka wada dhaxaysa oo la isla leeyahay waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in isbitaalka ay maaragtay xaaladihiisa gaarka iyo baahiyaha ka jira ay ogaadaan runtii kayada maaraynta masiibooyinka ahna qaybaha emergency-ga si dhow ayaan maaragtay uga wada shaqeynaa haddana aan wada shaqeyntaas u sii xoojin doonaa dhammaan maamulkii shaqaalaha waa ku mahadsantihiin maanta halkan waxaan soo gaarsiinay raashin 120 bukaan raashinkooda runtii maadaas Allah subxaanahu wa ta'aala u sugnaatay kadibna tiimkii kasoo shaqeeyay oo ugu horreysay waaxda gargaarka oo ay hoggaaminsay maam wasaara iyo maxaa dhammaan shaqaalaha hay'adda iyo gudoomiye maxmuud macalin yaan uga mahadcelinaynaa isxilqaankaas runtii waana ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad mudane agaasimi soo dhowow waxaan ku faraxsannahay deeqdan waxaan idin rajaynaynaa khayr bukaanadan waxaan ilaahay uga baryaynaa caafimaad taama inuu ilaahay siiyo cudurkana uu maaragtay ka bogsiiyo ummadda soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay isgarabsadaan